مدحونا قرن كسومالي لان مدن موسى بيحي عبدي ايا كلان لقات وفتي بلاران وكسعود قرن مدى مدوبي وفتي قروه قامين ايا كوحيقين كيرقيا قار كاي قرن مدى مدوبي وقابل سان سومالي لان يسماليا اهان اي سدوها ريمها قرقار كبناء اذن نمو كلان كانوا كقب صومي حرون تقصر جا مدحتوية دا شمريد سومالي لان ايا واحا مدحونا كرق قيب قلي وزيرك وسرد ريمها دبدا دكتر سعد على الشرع هرو مريت عاف مادكا دكتور حسن اسماعيل يوسف يا قدوميا هاي دو ديار قرو قافوين كدبيعي قا يكيد كراشين كقرن ka mudane faysal ali sheekh waxaan labada dhinac kulankooda kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliland iyagoo si gaar ah diirada u saaray xaaladda abaareed ee ka soo cusboonaad meelo badan oo kamid ah dalka waxaana la isla gurfeeyay baahida loo qabo in qareemada madoobay kaalin buuxda ay ka qaadato xaaladda abaareed ee soo fowtartay Soomaaliland waxyaabaha kale kulanka laga wada hadlay ayaa waxa kamid ah sidii kor loogu qaadi lahaa saamiga ay qareemada madoobay ku taageertay Soomaaliland mashruucyada horumarineed ee dalka ka fuliyaan lana gaarsiiyo gobolada bariga dalka isla markaana laga haqabtiro adeegyada aasaasiga shaqo abuurka dhalinyarada oo ay sheegeen in gacan buuxda ka siin doonaan Soomaaliland ku xigeenka ergeega gaarka ee hoggaamiyaha qareemada madoobay u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya aanay isuduwaha arimaha binaadantinimada ayaa isaguna soo dhaweeyay dhammaan qodobada uu madaxweynuhu kala hadlay asagoo sheegay inay diyaarna u yihiin fulinta arrimahaasi qiimeyna ku sameyn doonaan xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliland asagoo la kaashanaya hay'adaha u xilsaaran sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliland waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si gaar ah ugu hambalyeeyay doorka muuqda ee dhalinyaradu kaga jirto siyaasadda Soomaaliland iyo fursadaha uu siiyay madaxweynaha Soomaaliland da'yarta dalka Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.